waxaan la hadlaa mar walba the new generation jiilka cusub dhalinyarada ayaan la hadlaa oo aan doonaya ina maaragtay ay ogaadaan waxa waddankan la isku wada haysto isjiidka ka socdo dhibaatada kan ka socota inay tahay shidaal waa tii hadda hore aan ka sheekay idinkaga sheekeeyey 710 710 waa dhinaca kale markaad ka soo istaagtay inay tahay oil inay tahay waa idinkaga sheekeeyey waa idinkaga hadlay xogta ku jirta sababta loo ooday ceelashaasi afka looga wada xidhay maxay tahay ma garan kartaan sababta loo ooday waa arrin aad u qoto dheer arrimaha iminka la isku haysto oo baddan batroolka aan leenahay oo annaga aan leenahay oo Soomaalida ay leedahay ee dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin ayaa maaragtay u sabab ah waxyaabaha maaragtay iminka isjiidka ka dhacaya hardanka ka dhacaya iyo in maaragtay bahal waliba xalaq kasta inuu noo soo ordo si uu noo raamsado noo cuno 710 iminka ma soo bilaaban waxay soo bilaabatay 1947 iyo wixii ka horeeyay way socotay 47 1947 waxaa jiray dalka goonimo ma jirin gumaysta ayaa haystay dalka waxaa la aasaasay 1943 ururkii la oran jiray SYL Somali Youth League ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimada u halgamayay ee la aasaasay 1947 September waxay warqad u qoreen shirkadda baadha shidaalka ee la oran jiray Sinclair oo shidaal maartay ka waday dhulka Soomaaliyeed inay ka baarto shidaalkaasi waxay maartay shirkadaasi adeegsatay oday dhaqameedyadii deegaanka deganaa ayay adeegsatay ay lacag waalan ku quftay oday dhaqameedyadii waxa uu tagay ee la hadlay ururkii dhalinyarada wafdi ka socda ayaa ka dhaadhiciyay inaga inaynaan weli gobonimo aynan qaadan oo shidaalkan haddii ay soo baxsadaan oo maaragtay uu noqon doono hal bacad lagu lisay in noqon doono oo annaga wax faa'iido ay noogu jirta inaysan jirin odayaashii way garowsadeen way aqbaleen SYL waxay yiraahdeen bal sidaa yeeshaan ay noogu taliya anaga diyaaraan u nahay SYL waxay qortay warqadda waxaa ku saxiixnaa Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Xuseen baa ku saxiixnaa 1947 ayay ahayd waxaa loo qoray shirkadda shidaalka Sinclair ayaa loo qoray oo markaas exploration-keedii dhamaaday ayaa loo qoray inay joojiso warqadda waxaa ku qornaa inay istaajiso oo joojiso waxa kan ay wado shidaal soo saaridda Central Intelligence Agency ayaa soo heshay warqadan Central Intelligence Agency ayaa soo heshay waxaa qoray Somali Youth League ayaa maartay xiriir la sameysay Sinclair Oil Company ayaa la sameysay waa aniga falaadheedii ku taabtay Sinclair Oil Company waxay ahayd taariikhdu 5 September ayay ahayd 1947 47 ayay ahayd warqadan waxaa ku qoran ila eega dhalinyaro ila eega soo ma aragtid waxaa ku qoran 16 September 1947 warqadu soo loo qoray Sinclair shirkadda shidaalka shirkadda saliidda Sinclair loo yaqaan oo la weydiisanayo ya dadka wakiil waxaan filayaa inaa akhrisan kartaan ingiriiska wakiilada u fadhiya waxay weydiisteen ay Soomaalida oo dhan ayaynu maartay wakiil ka ahaayeen way Somali Youth League ayay ahaayeen xilligaas September وإلى سبتمبرتي
1947 shirkaddii shidaalkii way heshay warqaddaas ayay heshay oo siinaysa ku amraysa inay joojiyaan shidaalkan ay ka baarayaan ee maaragtay dhulka Soomaalida ay ka baarayaan bacdamaa mustaqbalka Soomaaliya weli oo muran ku jiro oo aan gobonimo weli la qaadan warqaddii ayada ahayd waad arkaysaan ninka la yidhaahdo Marcus WG oo Sierra dhiciyo arrimahan shidaalka balse qabaa'ilada laakiin ma noqon kuwa dhuuna qaatiyaal ma noqon waxay raaceen amarkii SYL ay raaceen warqaddii waatan waxaan filayaa si wanaagsan inaad u arkaysaan waa warqad CIA-da ay soo heshay oo ahayd xilligaasi ahayd sir ahayd weliba waxaa ku qornaa dokumentigan inaad baabi'isid ama aad jeexjeexdid ciddi markaasi loo dirayay sidaas la mid ah shidaalka dalka yaalla Soomaaliya ayaa iska leh oo dhankan koonfurta yaalla iyo kii dambe laga heli doono waqooyi laga heli doono ama gobolada dhexe laga heli doono la soo bixin doono laga heli doono ma la soo saari doono weeyaan almost already waa la helay mar hore la helay waa la soo saaray waa diyaar in la isticmaalo oo la iibgeeyo shirkaddii way qaadatay hadalkii oo way garowsatay nimankan gobonimo doonka ah SYL Somali Youth League urur gobonimo doon inuu yahay loo aqoonsan yahay warkiisi way qaadatay maxaa soo haray shirkaddan waxaa soo eedeeyey bacdamaa dhulka uu haystay waqtigaasi ingiriiska uu wada haystay 1947 wax dhulka Soomaalida digtoo dhan waxaa haystay ingiriis ayaa haystay sarkaalka u fadhiya diridhawa fadhiya ayaa shirkaddii wuxuu soo weydiistay inuu soo siiyo koobi oo kontraadkii maaragtay ku qornaa shidaalkii ay maaragtay soo saareen iyo tiradiis wuxuu leegyahay shirkaddii way ka diiday waa arrin sir ah waxaa dhacday nin shirkadda ka mid ah inuu bixiyo sirtii uu siiyo ingiriiska uu siiyo waa wuxuu ingiriiskan ilaa haddeer maaragtay nooga hari laayahay oo marna Kenya soo kicinayo badda maaragtay arrimahan badda nagu soo furay marna maaragtay qolooyin kale oo maaragtay carbeed soo diraayo maaragtay qarash waalan ku waalaya maamul goboleedyada qaarkood ayuu maaragtay qarash siiyaa si maaragtay waagii odayaasha oo qarashka loo siin jiray laakiin odayaashaasi gob ayay noqdeen oo wadaniin run ayay noqdeen waxay qaateen ay ogolaadeen hadalkii SYL ayay qaateen waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada qaarkood ee imika ku socda wadadaas ku socda ayagana inay raacaan wadadii oday dhaqameedyada waagaas oo maaragtay Sinclair ee lacagta ku qarqisay ee tiri boobka ay wadatay in shidaalka dalkeena ay boobto oo gooni ay u qaadato marka shidaalkan idinka ayaa iska leh dhalinyaroy mustaqbalkii waddanka waa idinka meeshaad doonta joog Soomaaliya joog Australia joog Canada joog Yurub joog America joog dhul meel alla meesha adduunka ka joogtid ama aad ku dhalatid Soomaali baa tahay adaa iska leh waddankan waxaynu nahay waddanka adduunka ugu qanisan ayaynu nahay waxaynu nahay waddanka adduunka ugu taajirsan ayaynu nahay the richest le plus riche markaasaan gacanaha hoorsanaa weli ma garatay waa dhibaato oo annaga dhexdeena aan isbadnay dhibaatada waxaa weeyaan shidaalkan 1947 dib aan ugu laabto 1947